هدلايا افكايغا يا افكا ديغانكا سوماليدا waxaan halkan baaq uga dirayaa dadka Soomaalida meel walba ay joogan dal iyo dibadda Cabdi Maxamuud Cumar waa la xasuuqay orama xasuuqatay lama magasa iyo abiyi iyo Jawhar baan xilnay meel mufkur abu ku katiinadeysan yahay wax maxkamada oo free ka dhigaysa ma jirto Cabdi uu jir dilan yahay shalay axmaare oromadii baa loo soo saaray sabab markii la keenay markii maxkamadda la keenay oromadii baa loo soo saaray waxa shalay oo dhan waa la ceyrsanayay Cabdi wixii dhiig la wixii islaana qurba joogta qaran joogta wixii magaca daara Ismaaciil sheegta nin Soomaali Maxamed Soomaali Maxamed nin Axmed Shidaal dhaho yaa Cabdi xasuuqday oo af suubtay oo qashay Cabdi jirdiin baa lagu sameeyay kilkiba Axmed Shidaal ka talinaya Axmed Shilo waa qabiil baabiin uu nagu soo duulay Axmed Shilo maxkamadda Cabdi Maxamuud la saarayo ee abii aan la saaraynin lama magasa iyo Jawhar aan la saaraynin xaggay ku taalaa sharcigaasi halkuu yaalaa habeen hore wiil baa la jarjaray Soomaaliya lagama hadlin annaga oramaa nagu soo duushay deegaanada Itoobiya oo dhan waxaan ka rabnaa gurmad ciidankiiba albaabada noo hortaagan waanaga baamaragna Itoobiya oo inta ziyaarallam abiyinna Jawhar lama magase የኛ ጠቅላይ ሚኒስትር አይደለም የኦሮሞ ጠቅላይ ሚኒስትር ነው ኢትዮጵያ ደግሞ ጠቅላይ ሚኒስትር አይደለም